Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabay kusoo dhawaada barnaamij ama qormo aan kaga hadli doono caadifada iyo caqliga farqiga u dhexeeya. Waa hadaa si kale u dhigo farqiga iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya caqliga iyo laablakaca. Caqliga iyo caadifadu waa laba shay oo muhiim ah oo habdhiska aadanaha Ilaahay ku uumay, saameyn weynna ku leh habdhaqanka qofka iyo dabeecadiisa, ha noqoto mid wanaagsan ama mid xun. Ruux kasta gudihiisa waxaa ka socda loolan u dhexeeya caqliga iyo caadifada. Inta badanna loolankaasi waxaa ka dhasha go'aano masiiri ah kuwaas oo noo horseeda guul ama guuldarro. Halkan ayayna ku kala cadaan doontaa saameynta uu mid kasta leeyahay, waa caadifada iyo caqliga. Cilmi baaris la sameeyay ayaa xaqiijisay inuu jiro loolan u dhexeeya caqliga iyo caadifada. Maskaxda aadanaha waxaa ka jira muran aan kala joogsi lahayn oo ka kala imaanaya xarunta caadifada iyo xarunta caqliga. Waxaa jira laba xarun oo ku loolamaya inay xukumaan habdhaqanka qofka. Tusaale ahaanna, caadifadu waxa ay nagu riixdaa inaan si degdeg ah go'aano u qaadano, halka caqligu uu nagu hogaamiyo inaan xaqiijino hadafyo mustaqbalka fog ah. Daraasaad kale ayaa muujinaysa xanuunka aan dareeno markii dareenkeena dhaawac soo gaaro, sida khiyaano aad kala kulanto ruux kale, inuu yahay xanuun dhab ah oo la mid ah midka aan dareeno markii jirkeena dhaawac soo gaaro. Waayo xubno isku mid ah oo maskaxdeena ah ayaa shaqeeya labada xilliba. Ninka qoray maqaalkan aan soo xigtay waxa uu leeyahay, ra'yi ururin aan ka sameeyay boggeyga Instagram-ka ayaan dadka kaga codsaday inay kala doortaan caqliga iyo caadifada. Qof ka mid ah dadka boggeyga ku xiran ayaana soo qoray sida tan: caqliga iyo qalbiga aadanuhu waa isku lid, sidaas ay tahana way isdhammaystiraan oo kalama maarmaan. Haddii ruuxu awood u yeesho inuu isku miisaamo, waxa ay u badan tahay in inta badan go'aano sax ah oo waxtar leh uu qaato ruuxaasi. Maqaal qoruhu waxa uu leeyahay, aniga ahaan waxaan u arkaa in caqliga iyo caadifadu isku xiran yihiin oo midba midka kale uu qayb ka yahay. Caqliga iyo caadifadu labaduba waa hibo Ilaah na siiyey kuna abuuran nafta aadanaha. Tusaale ahaan, dumarka inta badan waxaa ka tanbadiya laablakaca, halka raggu xoogaa ay ka duwan yihiin. Waxaan aragnaa in hooyooyinku inta badan aabbaha kaga caadifad badan yihiin carruurta, halka aabbuhuna caqli ahaan kaga xooggan yahay hooyada marka loo fiiriyo danaha iyo masaalixda carruurta. Mararka qaarkood waxaa qasab ah in caqligu ka xoog badnaado laablakaca, tusaale ahaanna marka la joogo arrimaha siyaasadda. Laakiin markii dagaal lagu jiro, waxaa xoog badan caadifada ama laablakaca. Haddii aan fiirino arrimaha jacaylka, caqligu booskiisu aad ayuu u yar yahay, waxaana xoog badan laablakaca. Inkastoo caqligu xooggan yahay marka ay tahay in la qaato go'aano sax ah, caadifada ayaa mararka qaarkood aad u xooggan, gaar ahaanna marka la joogo in la isqanciyo. Waxaa lagu sheegaa inay tahay awoodda keliya ee saameynta leh marka la joogo isqancin, sida inaad qof aad wax ku kala duwan tihiin ku qanciso aragtidaada. Inta badanna dadka ku guuleysta inay dadka kale wax ku qanciyaan waxay adeegsadaan caadifada. Ninka qoray buugga sida wax loo qanciyo ee lagu magacaabo Harry Mailzi ayaa buuggiisa ku qoray, caadifada ayaa meelaha qaar kaga xoog badan caqliga. Tusaale ahaanna, caadifada ayaa habdhaqanka qofka wax ka bedeli karta in ka dhaqso badan markii la adeegsado caqliga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii. Inta aan mar kale dib u kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa. Asalaamu calaykum. Nabadiino.